السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا شقي ما بدن كل أنت وناس نكون سوى دواد برنامج كان يكون وذا الشيء كويك أو تي تي كجرا أما دو عن أفلان تسارة نك إنترنت كلا قد داود كو صبح ين كل السجاء يشي كويك أبديت كود دم بيدنك أو تي تي كان برنامج كان كوسو قادنا فلان داود دي أتى صاحب نو عصب جنا كان سبسكرايب نو صار صاحب هذا جوك تدنا وحير مقال كان نشر جري حمر كوات كبلا وانا داود يا شقي ما تدبات كان يدب عن أفلان سدوين لقى داود نك أو تي تي هو جان كان وحاو هاي فيلم كلو مجا حاو جاي فيم oo superstar suriya hoggaamiyay ee kaas oo dumcan todobaad kor soo baxay filimkan saaxiibada qiimaha badan waxa laga daawaday barta Amazon Prime Video sidoo kale App Somali waa ku daawan wuxuu ahaa film classic ah oo suriya dumcan uu ku matalay abukaata u doodayo haween ninkeeda ka maqan yahay kaas oo dumcan gacanta booliis ku baxay soo kalatan ka soo jeeda qabiilka laga tiray badan yahay filimkan xiisaha badan waxa uu soo ragashay in ka badan 10 milyan oo qof oo dhan ka daawanay barta Amazon Prime Video wuxuu noqday blockbuster weyn sidoo kale waxa uu soo ragashay xitaa marka la fiir shabakada caanka ah IMDb rating inuu ka noqdo filimka lagu jecel yahay ee todobaadkan ka soo gudbay caalamka dhamaan aflaanta laga daawaday qiimaha shabakada IMDb rating filimkan wuxuu leeyahay 9.6 toban ka dhicood lagu qiimeeyay waxaana uu codeeyay 17 kun oo qof inuu film wanaagsan yahay sidoo kale marka la fiir shabakada popularity wise ama caanimada aflaanta caalamkan wuxuu haatan ka jiraa kaalin 31 taas oo ay ka dhigantay suuriya inuu la imaado film si weyn looga helay dibad iyo dal filimkan xitaa waxaa lagu daawaday luqadaha tamil telugu iyo soo kale waxaa lagu daawaday afkanadi afhindi taasoo ka dhigan filmka Jaivim inuu si waali ka gadma dhanka OTT-ga aragtidiina ka dhibta guusha lixaad la u gaaray Suuriya waana filmkiisa labaad blockbuster ka noqonaya OTT-ga ayadoo sanad ka horna filmkiisa lagu magacaabo Raru Batru sidaana kale wacdar uu dhigay awal marna kala duwan ku qaatay marka waxaa muuqad Suuriya dhanka OTT-ga haatan awood ballaaran uu ku yeeshay oo aan lagu gali karin saaxiibada qiimaha isla tadabaad kor waxaa la daawaday filmka Doctor asigana waa film kale oo Tamil ah oo Siva Kartikeyan hoggaaminayay mashruuca markii hore tiyaatarka la saaray wuxuuna soo baxay 9kii October ama bishii hore soo baxay wuxuuna ka noqday tiyaatarada blockbuster asigoo 100 crore ka tilaabay ganacsigiisa dibad iyo dal wuxuu noqday filmka labaad ee dabcan Tamil ah oo u soo raga darajadaas inuu gaaray maadaama Master Horanti sanadkan uu gaaray inkastoo hadda filmka Anathi Rajnikan tii hoggaaminayay darajadaas uu gaaray asigana Dr. Siva Kartikeyan hoggaaminayay waxaa laga daawaday barta loo yaqaan Netflix iyo sidoo kale Sanagesti xitaa TV-dan waa laga daawaday mashruucaan xiisaha badan waxa uu soo ragay filmkan sida haatan qiyaasta xilli hore ee muujinayso ilaa 9 milyan oo qof oo dhan ay ka daawadeen Netflix iyo markii isku dara Sanagesti waxay ka dhigantay marka mashruuc hore looga dhargay daawashii tiyaatarka haddana markii lagu safasay OTT-ga qof kasta si aan caadin u daawaday mashruucaan OTT-ga wuxuu ka noqday blockbuster sidoo kale Siva Kartikeyan filmkan asiga wuxuu ka yahay dabcan producer iyo hoggaamiyay mashruucaan af Soomaali waa laga dhigay oo fariintii saasaray ahayd markii aan filna qiimaha shabakada IMDb rating filmkan waxa la siiyay 8 dibcood 10 dibcood waxa lagu qiimeeyay taas oo ay ka dhigantay inuu yahay film classic ah sidoo kale markii la fiiriyo 7400 qof oo ay u codeen inuu film wanaagsan yahay todobaadka markii la fiiriyo caanimada caalamka meesha uu ka joogay popularity dhamaan aflaanta caalamkan wuxuu ka taagan yahay 595 ayuu kaga jiraa kaalintaas oo muujinaysa dabcan filmka Doctor in dad badan ay ka heleen intaas ka dib gudbeen labadaas film ee dabcan Comfort Hindi laga leeyahay oo OTT hoggaanka u hayaan bal markaan aan soo qaadana filimada Bollywood ka ah ee OTT ga todobaadkan wacdaraha ka dhigeen waxa dabcan wali hoggaaminaya filimka lagu magacaabo Hamdo Hamarado oo dabyaaqadii October lagu soo fasaxay barta loo yaqaan Disney Plus Hostel waxaan u soo ragashay todobaadkan festival diwaanada dabal degay in dabcan ku dhawaad 7 milyan oo qof oo ay daawadaan saadirtay wadarta guud filimkan 7 milyan oo views ay ka tilaa barta Disney Plus Hostel taas oo ay ka dhigantay inuu blockbuster yahay mashruucaan hoggaamiyalkii Raj Kumar Rao Kritish Sanon sidoo kale Brash Rawal yaratna batagsha taas oo ay ka dhigantay filmka Hamdo Hamarado dhamaan aflaanta Bollywood ka leh todobaadka hor laga daawad OTT ga asigana hoggaaminay oo guul lixaad lagu gaaray inaa kale waxaan soo qaadan karnaa filmka Dialogue Imran Hashim hoggaamiyay todobaadkiisa laba sar oo kacay maadaama todobaadkiisa koowaad 1 milyan bar views kaliya uu ka sameeyay barta Amazon Prime Video todobaadkan waxa uu soo ragashay 3 milyan oo views inuu sameeyay wuxuuna ka faa'iideystay fasada diwaali oo dad badan ayaa faraaq u helay filmka inay daawadaan laakiin taas ka mid ina Dialogue inuu badbaaday oo filmkan flop ayuu noqday sababta laba todobaad ee ka badan ayuu dabcan OTT ku jira waxaana daawadan in ka yar 5 milyan taas oo ka dhigantay mashruucaan astigana uu fashilmay saaxiibada qiimaha badan aragtidiina ka dhiibta filmada aan la wadaagnay Dr. Jaivim sidoo kale markii la fiirsho Hamdo Hamarado ee Dialogue oo todobaadkan OTT ga heystaan bal markaana diirada saarna todobaadkan OTT ga maxaa ku cusub filmada la daawan doona iyo sheekooyinka xiisaha ee leeyihiin waxa ugu caansan filmka lagu magacaabo Red Notice
oo shirkadda caanka Netflix iska leedahay oo toddobaadkan OTT-ga laga daawanayo. Filmkan waa big movie, waxaana hogaamiyaalka ee dabcan xiddigaha caanka laga dambeeyay Dwayne Johnson, Gal Gadot, Ryan Reynolds iyo jilayaal kale, waana film action ah iyo sidoo kale qiyaane isku jira qof kasta uu sugayo. Netflix saaxiibada qiimaha badan mashruucan waxay sheegeen inay gelisheen $200 million Mareykanka, laakiin hubanti ahaan wuu soo celin doonaa. Ogaada taariikhda markay tahay 12-ka bisha November ayaa lagu soo fasixi doonaa barta loo yaqaano Netflix. Waa jimcadan ayaa si rasmi Netflix looga daawan doonaa filimkan saaxiibada qiimaha badan. Waxay Netflix kalsooni ballaaran ku qabtaa lacagaha ay gelisheen ka badan inay ka heli doonaan. Waa filimka ugu qaalisan taariikhaha Netflix ay sameyso, maadaama isugu keena superstarada Hollywoodka laga dambeeyay tiyaatarka awood ku leh. Waa The Rock meel isugu keena Gal Gadot iyo sidoo kale dabcan Ryan Reynolds oo dabcan saddex superstar kuwaasoo awood u leh filimada inay gadaan Netflix. Marka filimkan lacag waali u qortay, waxaan u rajaynaa dabcan lacagtan ka badan inay heli doonaan markuu soo baxo. Waxay laga dhahay dabcan fariintiisa waa in la wadaagi doonaa, laakiin ogaada ama meel ku qortay qofkii u baahan filimka weyn la wada sugay actionka iyo qiyaano isku jira Notice, jimcadan soo baxa oo ay taariikhdu tahay 12-ka bisha November. Sidoo kale markii aan filinno filimada kale xiisaha badan ee toddobaadkan soo baxay, waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Kanakam Kamani Kalaham. Kani waa dabcan film markii la filsho malayalam ah, waxaana hogaamiyey ka aktarka lagu magacaabo Navin Bowl oo bandhigiis aad iyo aad loo jecel yahay. Mashruucan wuxuu isugu jiraa shactiro iyo arrimaha dambiyada. Atooraha lagu magacaabo Navin Bowl waxaa markasta lagu amaanaa fariimaha kala duwan uu qaato markaan nuxuu la imaada shactiro iyo sidoo kale madadaalo isku dhahan. Sidaa darteed filimkan xiisaha badan jimcadan ayaa la daawan doonaa taariikhda markii tahay 12-ka November barta la yaqaan Disney Plus Hotstar ayaa laga daawan doonaa mashruuca lagu magacaabo Kanakam Kamani Kalaham. Waana film dabcan toddobaadkan ka mid aflaanta sida weyn loo sugayo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa saaxiibada qiimaha badan filimka lagu magacaabo Most Dangerous Game. Kani waa film action ah oo dabcan Hollywood laga leeyahay, waxaana hogaamiyey ka aktarka lagu magacaabo Liam Hemsworth. Shirkadda waxaa laga daawan doonaa Amazon Prime Video, wuxuuna ka hadlaa dabcan atoore dhibaato ku jiro kaasoo doonaya xaaskiisa inuu badbaadiyo xaamila ah. Wuxuuna ka qayb galaa ciyaar khatar badan, laakiin wuxuu ogaanaa ciyaartan halista ee leedahay awood inuu asiga ku dhiman karo. Marka waa film kale aad iyo aad loo hadlayo, Most Dangerous Game, oo laga daawan doona barta Amazon Prime Video 11-ka bisha November ama maalinta berita oo khamiis hadduu Alla idmo. Waxaan kala soo qaadan karnaa saaxiibada qiimaha badan filimka lagu magacaabo Special Ops 1.5. waa film dabcan fariinta sirdoonkii ka hadlaya qiyaanadii actionka. Mashruucan qaybtiisa kod Special Ops wuxuu ka noqday TV-da blockbuster. Shirkadda Disney Plus Hotstar way soo laabteen, waxaana directorka ee mas-uulka lagu magacaabo Niraj Pandey oo ku caanbaxay filimada qiyaanada sida dabcan hore u sameeyay Wednesday oo kale, Baby, iyo mashaariic kale oo xiiso badan ayuu sameeyay. Sidaa darteed marka film sameeyahan wuxuu la soo laabtay Part 2 iyo Special Ops 1.5 loo bixiyey, waxaana hogaamiyeyaalka sidii caadiga KK Menon, waxaa lagu soo daray Aftaab Shafi Danzani iyo jilaale kale dabcan durar muhiima ku leh. Wuxuuna ka mid yahay toddobaadkan filimada sida weyn loo sugayo Special Ops 1.5 waxaa laga daawan doonaa barta Disney Plus Hotstar jimcadan. Ogaada filimkan hal qayb kaliya ma ahane, waa mashruuc dabcan taxane ah oo dhowr qaybood ka kooban oo aad iyo aad loo jecel yahay. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan toddobaadkan filimada la daawan doona waxaa qayb ka filimka dabcan tamiilka ee tiyaatarada Hiidka noqon lagu magacaabo Alan Maniya 3 oo cabsida badnaa, kaas oo dabcan Arya Igrashi kana hogaamiyaalka mashruucan tamiilka. Hadda waxaa lagu soo fasaxay OTT-ga jimcadan taariikhda markii tahay 12-ka bisha November waxaa laga daawan doonaa barta loo yaqaan Z5. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan toddobaadkan big movieska laga daawan doona OTT waxaa qayb ka filimka shirkadda Marvel iska leedahay lagu magacaabo Shang-Chi and the Legend of Ten Rings, kaasoo dabcan bishii September soo baxay blockbuster ka noqday tiyaatarada. Haatana OTT-ga toddobaadkan lagu soo fasaxay gaar ahaan jimcadan taariikhda markii tahay 12-ka November waxaa laga daawan doonaa barta loo yaqaan Disney Plus Hotstar. Bal markaana soo qaadana saaxiibada qiimaha badan sheekooyinka xiisaha badan dhanka OTT news ka jira waxaa qayb ka filimka Money Heist toddobaadkan laga soo bandhigay goosgooskiisa dhamaystiran ayaa qof kasta ka hela. Waxaa la sugilayaa mashruucan daawashadiisa oo ku beegan 3-da bisha December nagu soo fool, waana qaybtii ugu dambeysay iyadoo qaybtii kuwa season 5 markii la filay la daawado bishii September 3-da, wuxuuna ka koobnaa 5 xalqo. Hadda 5 xalqo ugu dambeysa waxaa la daawan doonaa 3-da bisha December ayaa nagu soo fool mashruucan goosgooska laga soo bandhigay. Qof kasta wuxuu ka hela hogaaminta professorka iyo tiimkiisa oo dabcan duulaanka ugu dambeeya qaadayaan ayagoo dabcan mishankan ay ku dhiman karaan ama ay ku badbaadi karaan. Waxaa dabcan noo madal ah 3-da December hadduu Alla idmo, iyo sidoo kale dabcan filimka Money Heist taxanaha 5-tiisa qayb ugu dambeysa oo laga daawan doona barta caanka loo yaqaan Netflix. Sidoo kale toddobaadkan ciwaanada waxaa qayb ka OTT newska filimka weyn la wada sugaya Marakaar oo hogaamiye ka Mohanlal, waxaa dabcan lacag fara badan ku iibsay shirkadda loo yaqaan Amazon Prime Video. Haatan waxaa la isdhex maray in la daawan doono toddobaadka Christmaska gaar ahaan 4-da December oo dabyaaqaya sanadkan. Filimkan waxaa hogaamiye ka superstarka caanka Mohanlal ayadoo ay ku heliyaan Sunil Shetty, Arjun Sarja, Kriti Suresh iyo sidoo kale jilaal kale. Waana film weyn oo dhammaan luqadaha kala duwan Hindi lagu daawan doona. Marka Mohanlal mashruuciisa taariikhiga ah OTT
OTT ga loo wiciyay Amazon Prime Video laga daawan doona dabyaaqada sanadkan. Sidoo kale isla wararka Mohanlal waxaa qayb ka ah dhanka OTT ga filimkiisa xiga lagu magacaabo Brodaddy oo uu director ka yahay saaxiibkiisa lagu magacaabo Prithvi Raj Sukumaran. Waxaa shaac laga qaaday in laga iibiyay barta loo yaqaan Disney Plus Hotstar, mashruuc aan shaqadiisa haatan gabagabo waayay. Sidoo kale tiyaatarka lama saari doono OTT ga loo wiciyay waxaa muuqatay marka Mohanlal aflaantiis dhawaanahan in OTT ga laga daawan doono horraantii sanadkan filimkiisii weynaa ee aad iyo aad ka hore Dirshyam 2 waxaa laga daawaday Amazon Prime Video. Hadda mararkan Amazon laga daawanaa Brodaddy, sidoo kale waxaa shaac laga qaaday in laga daawan doono Disney Plus Hotstar, Prithvi Raj Sukumaran filimkan director uu ka yahay sidoo kalena door kooban ayuu ku leeyahay. Ugu dambeyntii sheekooyinka OTT ga soo qaadan karna waxaa qayb ka ah xidigta caanka la wada jecel yahay sagaashamaadkii awoodda leh Rabena Tondon way soo laabatay. Sidoo kale tan waxay kasoo muuqan doontaa aflaanta OTT ga mashruuc xiiso badan soo wada oo laga daawan doono barta la yaqaano dabcan Netflix. Waxaan la daawan doonaa 10 December ee nagu soo foola filimkan xiisaha badan Rabena Tondon waxay ku matalaysaa door askari dambibaare ee waxaan lagu magacaabo Aranyaag, kaasoo dabcan isugu jira cabsi iyo dambibaaris. Waana markii ugu horreysa Rabena Tondon filim hogaamiye kaligeed ka tahay OTT ga laga daawan doono. Nasiib wacan aan leenahay xidigtan caanka Rabena Tondon filimkeeda Aranyaag waxaa laga soo bandhigay goos kooban qof kastana uu ka helay. Guud ahaana barnaamijkeena sheekooyinka OTT update ugu dambeeya intaasaan kusoo celinayna. Fadlan aragtideyna ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkan subscribe ino saar, saaxiibada joogtadana u xiran muuqaalka noo sheer garee. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.